laakiin wiilasha dhiirigeliya gabdhow si ay ni anfacaan wiilasha dhiirigeliya wiilasha waa inaad tidhaahiin haddaanad jaad cunin oonad sigaar cabin oonad six bag lahayn oo jim ku jirin kulama hadlaya waa inaad tidhaah laakiin haddaad tidhaahi jaadka soo qaado si aad noogu kacdi kaniinka viagraaga soo iibso si aad noogu kacdi xashada soo jiid si aad noogu kacdi wiski iyo khamri iyo jim waxaad heshidiyo qoflo ku dar si aad noogu kacdi dee waxaas maal meel ma gaadhsiinaya waxaaba dab lagu shiduu noqonaya way baktinaya iminkadaaba cidna waxuma taray naftiisana waxuma taray uu dhimanaya naftaadana waxuma tarayo ma shaqo tagi karayo shaqo ma goyni karayo wuxuu helana waxa unbuu ku dhammayn daroogo si aad kacdida aad ha ku kicisadaas lagu hay marka wiilasha gabdhow caawiya waalidada ma dhegaystaane caawiya oo waxaad tidhaahiin war wiil yahow nin dhisan oo jim ku jira oo six bag leh oo maaragtay formule oo lugihiisu aynan baasta u ekayn oo dhisan oo maaragtay ciyaan u baahannahay oonan balwad lahayn oon sigaar cabin oon jaad cunin oon cunin tobaka kala oon cunin snuus cunin te sidaa ku dhiirigeliya waana tilmaamaya markaasaad ka helaysiin faa'iidada aad ugu ordaysiin laakiin haddii kala kama helaysiin waa dardaaran waa gabdhahan la hadlayaa wiilashana waxay u tahay dan inay maaragtay ay wado wanaagsan maraan aad baan dii salaamayaa taa markaan ka gudbo waxaan u laamayaa siyaasaddii waxay iga ahayd awraar iyo hordhac iyo iga ahayd waxa weeyaan intaasaan kaga baxayaa taa waxa weeyaan dagaalkii galbeedka ee u dhexeeyey canfartay ciise waxaan arkayay niman ku faanayay dowladda etoobiya tigreega ayaa hubna siisay baasuukayaal bayna siisay seban bayna siisay halkan kalayna siisay shan boqol oo kilomitir baan ka laynaynaa dowladda etoobiya ha noolaado abiya ha noolaado arrintaasi waxa weeyaan haddii la helo oo baasuukahaasi iyo hubka ay ku faanayaan uu ka soo dhaca dhulka waxa weeyaan waa in waxa weeye etoobiya waxa weeyaan dagaal toosay ku jirtaa oo ay kula jirtaa kilalka shanaad iyo qaybta soomaalida waxa weeye in qaraar laga qaato oo la caalamka iyo gobolkaba laga dacwad laga dhigo weeyaan waa haddii la helo oo la helo inay arrintaasi ay ku dhacdo ciidamadii makalakiyaaga ayaa arrintii la wareegay iyaka hubkii waaweynaa ku garaacaya baasuukiya dibaabadihii baa lagu garaacaya shan boqol oo kilomitir baa laga aayaa waa la dhammaynaya waa la sifaynaya etoobiya noo soo gurmatay wararkaa baan maqlay rag faraha bulshada ka hadlay arrintaasi waa khatar weeyaan in waxyaabaha caynkaas inay propaganda tahay iyo maskax jibis inay tahay iyo inay runtahay inu ma qaano dadkii u fara dhuudhuubnaa arrimaha etoobiya gacanta ku hayay mas-uuliinta ka ahaa maamulayay siyaasadooda ee siyaasiyiinta u ahaa danaynayay waa inay arrintaas si deg dega xaaladaha u qaymeeyaan taana intaasaan kaga baxayaa nin lagu soo duulay amba uu dhiman amba waxbuu dili taasun baan odhanaya wax kale ma odhanayo anu mana faanayo waxbaan dilay iyo waxbaan midna ma odhanayo waana rabadaan beriye rabadaan ninkii soo duulo ee dhimasho iyo dhiig inuu ku weysisto ugu talagalo isagay u taallaa waxa weeye nin lagu soo duulayna ama uu dhiman ama waxbuu dili dhufays intuu galu jilibka aasto iyuu de meeluu ku ordi ma jirto ma ilmihiisuu ka ordi iyo adhigiisi iyo naftiisi xaguu ordi ma dhabarkuu sii jeedini taasna dhaqan ba uma lahayn inaad meeshaada haddii lagugu soo weeraro aanad dhabarka jeedin ood ku dhimatid oo shahiid tah marka taana intaasaan kaga baxayaa siyaasad xumo iyo aqoon darri wixii laga dhaxlana dee ninkii ku dhaqaaqa iskale anagu horey baan uga hadalay awraar baan uga dhignay waan ka warwareegnay waanaan ku darnay wacigelin baan ku darnay islaannimaan eegnay dhinac walba halkan waan u maaran weyne waxaan yidhi war isdifaaca intaasaan hadal kusoo gooyey isdifaaca oo hala isdifaaca intaasun baan yidhi wax kale ma odhan difaaciina de waa lagu jiraa maalinna waa lagu rugan maalinna waad rugan insha allah ilaahay baa maaragtay xaal la og ninkii gardaran iyo ninkii duulaanah marka taana intaasaa kaga baxaya soomaaliya waxaan arkaynay siyaasaddii way iska gadiday iska gedi badan baa dhacay toddobaadkan waynigii ogaa kolka laga soo bilaabo baarlamaankii labada sano ansixiyey kolkay maaragtay si loogu danaeya qaranka soomaaliya dowladdiidkii iyo qarandiidkii si maaragtay loogu godol badiyo
وكيل لقى الله ماي وكيل اللي يريد دورة شدي عاد ربتين بالله قال يا هدي عاد دورة شد دونيسين هدي عاد سومالي بربرونيسين وانا اني اركا يا وكيل اللي يريد واحد عادي اني اللف اني يكون نقطة عرين تاسير دادكي كشاقين اي قرن دونيسك اي قبل ياش اي قبيل استيقى وحا يكون نقطة اني اللف دونقش يكون نقطة اي وح ميل اي كان لامان اي وح يكون هالان إلا قفكم مركو وح كود دبر دومان اي wixii geed hadduu ku daba dhuumanayo geedkii laga gooyo de waxaad arkaysaa qofkii oo dhan oo taagan dadkaasi waxay u diyaar ahaayeen dawladda shisheeye u shaqeynayeen qaran dumis bay ahaayeen xaqiiqatan waxay la baxeen badbaado qaran haddii ay yihiin qaranka Soomaaliyeed 30 iyo siyaasad sano ayuu maaragtay dhoqo ku jiray oo waraabo cunay oo dhamaadeen dadka Soomaaliyeed bad iyo bari iyo qaxooti iyo maxaa la dhaxanuuno iyo daadad iyo gaajo iyo dhibaato kasta ku dhacday haday badbaado qaran yihiin may badbaadiyaan dadka may badbaadiyaan badbaado qaran bay la bixin waa magac maaragtay aanan ku habboonayn meesha badbaado qaran ma noqon karo nin qabiil ku caaranay dad reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ku soo celinay badbaado qaran maba u qalmaanba mana odhan karaan waxa weeyaan waa bililiqa qaran iyo hayaan bililiqa qaran ay hayaan habsa ahaatee toodi baan u raacaynaa maanta guul yaay tahay guusha soo u kala kacsan labo guusha ay dawladdu gaadhay tanaasulka badan ay samaysay kaadi badan waa loo gudalbadiyaa kolba si inay ku dayday inay maaragtay in si ay qaranka ugu danayso kolba xal iyo kolba meel ay u joogsadeen in ay u ciyaareen ciyaar aan inaba caadi ahayn oo maaragtay ciyaar casri ah inay la ciyaareen maaragtay dowladaha ka dambeeyey arrimahan iyo dadka la adeegsanayaba in ciyaartooye caalami ah war farmaaj ma ciyaart war mudib imkadan baan maqlay inuu ninku ahaa inuu ciyaartooy ahaay uu nin ciyaartooy ah qofka ciyaartooygu wuxuu yaqaanaa tiktok xoog weligii shaqo kuma leh wuxuu ku shaqaleeyay waa xirfad ciyaartooyga waad aragteen waa hab iyo maaragtay tiktok wixiisu waad ogtihiin nimanka laacibiinta siday maaragtay tiktok ay qofka ugu dhaqdhaqaaqaanayo maaragtay kubadda ay u siraan qofka ciyaartii buu ciyaaraydii ciyaaran inaba caadi ahayn baa lala ciyaaray raggii way beer faraquubeen kol waxay haysteen ay hub ku iibiyeen kol ay xoog siibteen inay qabiil isku wada taagaan garab kol ay meel halkaas wada joogsadaan ay maaragtay kol ay ciidamadii soo ay dhex galaan ay soo kala ururiyaan ay qabiil u kala guraan kol ay maaragtay dawladda shisheeye soo kaxeeyaan oo dawladihii loo wadaarto oo lala heshiiyo iminka kenya lala heshiiyo iyo dubai labadaba sababta waa maxay tahay kenya iyo dubai dad baa u shaqeynaya dadkani dad bay u shaqeynayaan oo dawlado waaweyn baa ka dambeeya waxaana uu lahaa riixaya iyaga oo diidaya inay fargelintooda siyaasadooda ku sameeyaan soomaaliya ayaa dabada ka riixayay dadkii dabada ka riixayay baa lala hadlay oo maraykan ka mid yahay oo midowga yurub ka mid yahay war waxa la yidhi maxaad uga dan leedihin soomaaliya waxaad rabtiin inaad jiha cusub gelisiin weyar waan ka joogsanay yidhaahno dadkii ay soo diranayeen dubai iyo kenya ay ka mid ahaydna iyagaa la hadlay oo yidhi maaragtay dhammeeya arrintan meel xun bayna la gaadi shacabka soomaaliyeed waa shacab la ogyahay ficilkiisa waa shacab isku tashada waa shacab adkaysi leh waa shacab maaragtay waxooguba ay tahay in ay inay la marmaan qofka ama ay yidhaahin igama badisid ama ficil wuxuugu yahay ficil hadday gurma tahay hadday taageero tahay dhaqaalihii baan ka goynay waana noo joojini waaye ciidamadii baa maaragtay aan wax walba waana noo joojini waaye wixii waxayba kasii qaadeenba adkaysi sidii inay nagu noqon maaragtay shiinaho kale inay nagu noqonine waana dad ballaadhan oo gobol dhan oo badan ku yaallo oo loo baahan yahay kiinya iyo imaaraad oo dib uga laama arrimihii aada ku jirteen marka labadiiba way ka laameen ciidamadii la baxay badbaado qaran anigu uma bixin badbaado qaran waana hadday badbaado qaran ay noqon lahaayeen waddanka qaranku markuu burbursanaa maaragtay u baaba iyo qaxootiga iyo qaxa iyo halaaga iyo hooga iyo qaraxa iyo miinada iyo hoggaamiye kooxeedka iyo xaafad xaafadda iyo u kala xidhnaaya sidaa maaragtay ay muqdisho sawirkeega u ahaa kolkaabay magac la bixi lahaayeen laakiin maanta kol ay muqdisho dhinsatay hagaagtay shacabkii qurbaha ka yimid uu soo laamay nin walba uu businesskiisii iyo ganacsigiisii iyo xirfadiisii ku dib ugu soo ceshay guryihii la kala qaatay dib loo celiyey
بسي نول بوحي لقا قاتلو عليي عدالة دي تيمي دي حل حساب تيمي دي عيدا ما لا دسي مشاهر لسيي دولة دي ما أولكن تي الفرق فلقلين تي لسك عليي قبل إيا ديمد مدى دون تهاتة بدي هي يردوكي لبري لقيسيني دعوة لقو قادي لحريي وحوال بالهجاجي حدي أي لصو قلين عاسمت دي أي لا صدوم كسنا خوبك أي جو قراء عيان ودو فسيلة كدقيني أي بربوريان مانتا انتي بلصو قلين ديبابدو إيا بابيال إيا ماركت أي ملو بردو فسك قطين إيا هم بدبادان اسكو تلماني ولي قد بدبادان من نقريان ومانا أقون سنايو نكيو أقون سنايو دي إساقاي تالا إيا قبيلو قراء عي وحانو أقون سنايو بلي لقا قرام بي هاي حبس ساهاتو مانتا قول kala oo lama filana markii dawladihii ay ku daba dhuumanayeen ee dhaqaalaha bixinayay loo weydaartay ee lagala heshiiyay lagala hadlay leeyay waa arintii ba ka laameen inay maanta iyaguna ay maaragtay xarumihii ay ka soo baxeen ay ku laamaan ay ra'iisul wasaarihii aqbalaan ay dib ugu laamaan xarumahoogii waa arin fiican weeye qofku uu khaldami karaa waa la marin hawaabin karaa waxba la durmaan khaldan baa loo tumi karaa ku qabiil baa loo tumi karaa كم مارك تي دقالة لو تمي كراي هنغوري بالعكس درجة كسينا يا دقالة كسينا يا قندراس بان كسينا يا غوري بان كودس يا وحبال لغو خالد كرا وحوين هدي وحي أي كسر الله مني ما تكره سنين إن وحي أي كجرين يبلي القدي يردو فسيا دي أي دول ك لا يا يا باي صدق كسنا بربور سنا يل رنجيني أفر تاسنا دب يشان تاسنا بعد طبعا كسنا دب لا ككبي هدي أي ال دت كي وحاي دقالة أجلي iyagoona waxba haysan deyn iyo maxaa ku dhaayay sida doonaan baa hadana dhulkoogi sida u hagaajistay fartay dhunta ku wada hayeen goor may dhici ma qax labaad ma qurba labaad baad ku laamaysi halkuu ku gaarsiin qax labaad ma wixii dadkii warka hore qurbaha xitaa aqoon kama haysan 1991 ummada Soomaaliyeed qurbaha aqoon kama haysan جيبوتي إن نور عبدي أي جيبوتي إن نصر عبدي جيبوتي إن هذه نجوم ماركت هذا حريسين أي لوب بهية جيبوتي ولا شيء واحد لوب بهية إن هذه نجوم حريسين وقصوا قبلنا يا وقصوا خلفنا يا ولو بدك السنة يا جيبوتي واحد لجربا إن هذا دكتور حريس يا وتكسك حريس إنك إسماعيل ماركتي هو صدر يا من هذا كوكر حيس إذ ولي بعد ما ركتي عاد كوكر عصنتة يا إن هذا سكو حريص الفرماجة ونكون مغض إنك في رم مين هذا صوت دري إيه هو كباب إنا يه لها إنا يمين شاسي يا كوما مغض سوما ونصيب كأي قنطة يكرت هذا ددي وعدي النصيب كا أحد كف عيد aan ku soo qabanay waxa aan ka hadlayaa ku weydiinaya waa inaad ka jawaabti su'aalo adag aday soo qabay dhisa ma oo ku weydiinaya yaa lagu weydiinaya 2030 sano wax ku dhaw wadanka burbursana السلام عليكم سواق بسد نسري الو السلام عليكم سواق بسد نسري سواق بسد اما سواق راع سواق بسد سواق بسد waxaan weydiinayaa gabadha nasra aday maqleysu way maqleysaa wadan soddon sano burbur sana wixii qax dhibaato hoog halaag dhacay hoggaamiye kooxeed kala qoqob badbaado qaran maalinta la badbaadiyay wadanka ma maalinta la dhisay
gabadh weeyaan oo aragtay waa ku soo dhaweynaya raygaaga iyo taageeradaada iyo ciddaa doontiba taageer aad baad u mahadsan tahay. Jibuutina waa anigaa kuu sheegay idigu inaad xoreysiin baa loo baahan yahay. Waxaan aan lahaa waa wax runa weeyaan, anigu cidna isku dhaweynayn, cidna ammaanayn, cidna u xaglinayn. Yaa waxaan u jeedaa 30 iyo siyaada sano iyo waddanku sidaa u baaba'sanaa oy lafaha iyo dadku iscunayey waynigii arkayey qof gacantiisii oo jaban oo quruntay cunayo oo Soomaali abaan aragnay oo la soo sawiray gacantiisi gaajaadiisi ciduu ku dhiyuu maaragtay jiifay qof gacantiisii oo quruntay oo jaban ayuu cunayey oo la soo sawiray. Markaas waddanku badbaado u baahnaa, badbaado qaran maalintaasaa loo baahnaa. Laakiin 2 sano oo doorasho qof iyo cod ah oo waddanka in la gaarsiiyo la doonayay ayaan ka badbaadinaynaa, annagu badbaado uma arkayno xaqiiqatan, badbaado uma arkayna, bililiqaan u arkaynay. Laakiin wax weye ciyaartaas waa lagu kala bediyey, waana lagu ciyaaryahan iyo weerar iyo difaac wax la isku noqdaba waa lagu kala bediyey oo ninkii ciyaartaas waa lagu kala guulaystay. Marka insha allah dhammaan iminkana waa guul baanu rajaynaynaa. Waa iska meel fiican bay socotaa, siday doonaanba isku jirjiraan, siday doonaanba isku haystaan, siday doonaanba loo iskugu adeegsado. Laakiin haddana waxa weeyaan biyo meel godan bay iskugu tagaane, hadda meel fiican bay socotaa. Waanan hambalyaynaynaa kuwa kastaba, ilaa waxa weeye qofku geedku hadduu ku daba dhuumanaya baan idhu geedkii laga qaado waa isagii cidlo joogu sarkaa usla xishoodaa qofku dee qofkii oo cidlo joogo oo qaawan, nin qaawan oo geed ku dhumanaya weeyaan qofka la adeegsanay, qofka dad adeegsanayo waa nin qaawan oo geed ku dhumanaya. Geedkii marka lagaa hor qaado ama derbigii aad ku dhumanaysa lagaa hor qaado adoo qaawan baa dee dadkii ku arkayaan oo intaa la eego qaawan, markaas waa isla xishoonaysaa. Markaa dadkii raggiisi waa isla xishoodeen, maasha allah hambal yaan leeyahay, way isla xishoodeen hubkii iyo biliqadii iyo dhufaysyadii ay Muqdisho u soo wadeen, ay ka dhex qodeen caasimadda ay ku soo duuleen. Haddii ay kala laameen, ay meelihii ay ka yimaadeen ay tageen, ay ra-iisul wasaaraha maaragtay amarkiisa aqbaleen, iyagana waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan qofku si unbay la tahay, waa anigaa sheegay, waa laga sidcarayn karaa hunguri ha ahaato, qabiil ha lagu khaldo, dhibtay doonta ha ahaato, waxa weeyaan waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay guuliya gobonimo, badbaadiya qarankiina, ka badbaadiya cadowga dibadda, ka badbaadiya cadowga badda doonaya, ka badbaadiya cadowga dagaalka inagu wada, ka badbaadiya cadowga isku kindiraya, ka badbaadiya cadowga Afrika inii wada dhex joogay iyo cid walba leh sidaa inii wada dhex joogay mushaharkiina bixinayo, isku waddankiina inuu isku filaasho gaadhsiiya, isku filaasho inuu waddankiinu gaadho gaadhsiiya, dhulkiina beerta, dhulkiina beerta oo kala soo baxa maaragtay Soomaaliya macdanta taallo caalamka ma taallo, Ilaahay barwaaqada uu dhigay. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa hadday maanta ogolaadeen ay ka baxeen muxuu ahaa magaaladii, waxaan hambalyaynaynaa dowladda sida ay ula ciyaartay mucaaradka, ay ugu sabirtay haddii ay diktaateer yihiin ama uu Ismaaciil Cumar yahay, meesha xasuuq looma kala harinaha baa ka dhici lahaa. Ismaaciil Cumar oo kale xasuuq looma kala harina. Hadday 4 qof oo ciidamadii gadoodaan oo sidaa raggaasi ay sameeyeen ay sameeyaan, dee wuxuu odhan lahaa, wuxuu odhan lahaa shicibka ku dhex dagaalama oo ku fura, Maxamed Jaamac buu odhan lahaa iyo Sakiriye ku fur dibaabada, 4 qof oo shacaba oo mawlid dhiganaya oo qoys reer Jibuuti ka mid ah oo meel cidlo ah oo magaalada ka baxsan u baxay u dharyihii arigii mawlidkii qoryihii booyadihii biyaha dhagaxdii maaragtay cuntada lagu karinayay iyo dharyihii ayuu rasaas ku furay u dhameeyey. Bal ka war, bal farmaajo maanta waa aragtay isagoo madaxweyne ah oo baarlamaankii sharciyeeyey oonan isdooran oonan dastuurkii waxba ka bedelin oo keligii aan isagu qaraar qaadan oo baarlamaankiisi uu go-aan ku gaaray inuu waddankan awood cidlo kaga tegin awooddiisa oo faraaq awood faraaq ayna iman si banaanaasho maaragta xileed uuna iman uu gaarsiiyey waddankan doorasho iyo qof iyo coda waqtigii loo dheereeyey 2 sanoodla loogu daray ayay ragisay maaragtay qabiil iyo balaayo durmaananta tunteen
iska soo weerartay inay wadankii ay dhufayso ka qoteen. Haduu nin xun yahay, haduu nin xun oo maaragtay uu yahay farmaajo iyo tiimkiisu dad aqli gaab ah oo mangaab sida Ismaaciil Cumar da dhowr boqol oo waan ku sheegay reer Jibuuti oo hala yaraatay hadda baastooladna ma sibin, Ilaahay baa og baastooladna ma sibin, dhowr boqol bay ahayd oo siyaare dhiganaysa oo reer siyaarada de odayga Ciise, odayga Ciise dhowr oday buu dhalay oo uu sii kala dhalay oo uu sii baxay u kala baxay qoys ka mid ah qoysaska Ciise ku abtirsan oo xusay siyaaradoodii iyo odaygii ay ka tafirmeen ayay ahayd wixii rasaas lagu xasuuqay Jibuuti. Miyaad ka hadashay ma ka hadlayn Xasan Sheekh baa madaxweynaha habon malin waqtiga miyay ahayd horta rago saasaan u malayn. Miyuu ka hadlay uu cambaareeyey maantana isagoo isdoortay Ismaaciil Cumar oo caalamka cid cambalyeysay iyo cid u soo dirtay dilegaay maxaa la dhahaa korjoogto iyo cid aqoonsan ayna jirin ayuu markiiba isagoo madaxweynahayn oo maaragtay mucaarad oo dhufaysay ka qodanaya Muqdisho isagoo Baadul ku socdo ayuu Baadul gargaarnimo u soo taageeray. marka siyaasadda qalloocsan ee hunguriga ku dhisan ee dabadhalifnimada ku dhisan ee walaalkaaga laga naxayn ee waddankaaga laga naxayn war bedela siyaasadda. Haniga arka dal jacayl, haniga arka dal jacayl maxaa la dhahaa dadka dad jacayl maxaan ku raayay in ummadda aad kala saaraysiin ee leedihiin annakaale unnakaale annakaale leedihiin kuwa Muqdisho ku nool, kuwa Gedo ku nool, kuwa Jibuuti ku nool, kuwa NFD ku nool, kuwa Itoobiya ku nool, ummaddaasoo dhan inaad mas-uuliyadooda qaadiin ayaa loo baahan yahay. kolkay ummadda Soomaaliyeed arkeen sida aad Muqdisho u reer u sheeganaya ay meel reer u noqotay ay unnakaale unnakaale qoryaha ugula soo yaacayaan ay iyaku hadda iskugu qabsanayaanay ay u kala samaysanayaan xaafad xaafad. Muuse Suud iyo Lexow maxay kala bay waad ogeydeen intii xaafadood sagaal bay ahayn horta sagaal iyay ahaayeen ilaa 12 bay malahay 12kii unba ay imikanaysa jaraahay iyo 11kii waa intii qabiil unba iska soo urushin 11 bay ahaayeen baan umalay haddii la tiriyo Cali Mahdi Aydiid Muuse Suud iyo Lexow dee waad garanaysin intii ay ahaayeen anu magacooda iminka ma wada hubay kuwii unbaa iska dhigay iminkana siyaasiin oo kuwii oo qayba iyo maaragtay kuwa cusub oo dani walba uu ku dhintay iyo ku kalaba matelayo unbaa maaragtay meesha soo jogsay. caasimada ummadda Soomaaliyeed anigu hadalkayga waxaan idhi meeshaas digirta iyo cambuulada ha lagu iibiyo, meel galaxsi ha noqoto, suuqa isliyo kale ha noqoto, waa iskaga ganacsada isniga iskale dhista ganacsi ka dhiga caasimad ganacsi ka dhiga, laakiin caasimad ay degta dowladda Soomaaliyeed oo degan oonan cabsi iyo guriga nooga bax iyo una kaala loo odhan iyo waad iskaga bix iyo ka bax midna aan odhan ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay ha dhisato. anu sidaasaan odhan lahaa wallaahi been ma meeshii nana dhisto oo ha noqoto meel siyaasad ba ka caagan xitaa maadaama inigii baad isku leynaysiin dad kale iska daaya dad kale wauma ogolidine inikii baa isku leynaya oo isku qabsanaya xaafad xaafad u degay wadiga arkay daraad nin walba xaafad buu degay kolka uu farmaajo baxana xaafadaha baa isdirili doono. maxaad moodaysaa hadduu farmaajo ka bixi lahaa daraad fiilada, haddii bal amarka ilaahay farmaajo uu fiilada ka bixi lahaa, wallaahi waxaan ku dhaaran inay xaafadahaasi xaafad ba xaafad isdirir lahaayeen oo sidii 1991kii ay noqon lahayd. laakiin nasiib waxaad ku yeelateen farmaajo oo yeeshay sabir iyo maaragtay tiimka la shaqeeyo iyo rag fiican oo taageera oho maaragtay qoyska la yidhaaho ragga la yidhaaho habargidin haba hawiyaba dee oo qayb kolley ma wada xumo oo way wada xun yihiin ma odhanay, laakiin waxa weyn tiim adag oo fiican oo sabir leh oo dulqaad leh oo Soomaalinimada jecel ayaa taageeray. sidaa darteed inigana uuni badbaadiyey, inigaa badbaado qaran la baxay, inigaan ini badbaadiyey oo ini kala badbaadiyey. nin walba xaafad buu xulin lahaa, xaafad u dira ciidamada geeli aad daraad soo diraysa inaad ku dumiyi lahaydeen qaranka ee dhufashada aad u soo dirteen in lagu qoto oo Muqdisho lagu baabi'iyo iyo hubkii u dira ciidamada qaranka oo ha kaga xoreeyaan Kenya iyo Burundi iyo ha kaga xoreeyaan. Khaas asalaamu calaykum. Halo. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, soo dhawow Nasra. abo waa fiicanahay kolleyda waad fikirkayga waad iga soo horjeedaa baan umalayno waa adiga la Jibuuti ka hadalo Soomaaliya ka wareeg baa adiga lahaa Jibuuti inaa ka hadashida ahayd
فيري ما أقام مونديلا مونديلا أيام تان حالك وحية فوكس أنا جانا لصاري دكتي والعايي دكتي مقدش واعيسين ما أقانو ما أقانو مونديلا ما أقان لك أنا وحين ذي لها وتجي يا الله يسكح مينين يا الله عينين أفلق هذا حلو أري حلو يري حيتري دكت الأفكيسة عنجليسين ماي إن العنجلة هرتح حق ماها وإنا عين عيننا كم جيدين أنا حقوق بقولي دين دي إنا دي دين لكن أنا جوا حن ديني هذا هو ذاك هو ذاكنا هذا أنا قالوا عاصمة دان أو سوماليات أو أنا قو إيج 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 مايا ماي ولا شيء دقي سو إيج أنا قا هنا عاصمة دري تان مودين إيج دك مايا أنا قا هنا نحريسين إيج أنا قا هنا نحريسين بان ربنا هنا عاصمة دري ماي ماي هورت دقي سو ayaan sheeganeyna aan ku dhii oo nila leenahay oo nila sheeganeyna oo islaahay siinay laakiin unna kaala marka jiraheen oo marka unna kaala jiraheen unna kaale may unna may unna kaala marka jiraheen ee ragii kismaayo degay ee balcad degay ee garow degay ee nooga dhawaa unna kaala marka u jiraheen ee nooga bax jiraheen anagoo Jabuuti joogna may hejbuti waxay qabteen anigu horta wax badan baan inii qabteen ma walaal dhibaatooyin inii geystaaba ka badan marka Ismaaciil loo eego xataa qaxootiga xuduudaha ka xiratay qaxootiga xasan samatan la soo saaratay إسماعيل عمر يا رجبوت محي كليين كتير حاسدين قلبي كتير ناتين قلبي كحروبه قلبي كحروبه اذا كانت شفت فيس بحيه ما انا كنت اقول اختار انا اقول اختار ما انا كنت حافظ وما قبسنا جبوتي وقوم انا فكرين انا كنت هدان سيدا هويها هدان سيدا هذي نقول سمينا يسين سمينا انه ماي والله ما جرت واحد سيدا صد لبي أفرت سنين مدين لما هايستنا هدان قبيلستنا هاي أنكو هدان قبيلستنا هدان با جبوتي فيري لقيسة ولا شيء هدان با سيدة هوية
سيره هويه جب مقدسه لوغو يمدي اي مقدسه ولايين دد با جيبوتي لوغو يمدي موقتا اسماعيل عمر ايتوبيو دغايسد وحي ايريسي ولا شيء ولا يا لا عيني وي وي يرسي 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 حسن قولت صومالي يقول شيء وكي ده جاي سد ده ماما بس وجاي سب هذا الكلام ده بل ده جاي سد هرت ده هرت ده جاي سو ما يهرت ده ما يروح بلقوسة ولا هذا الكلام ده جاي سو قفك دمر لا لا مش دمر لا لا ما مر مكرا لا لا ما نضاد كرد ده وضاد ضاد يا دمر حدوس وقش شيء كده دمر بحدوس وقش شيء كل ما بحال لي كربا إن كل هلا بما وها كوري سيدا آد مقدشة او شاگن ايسين داد با جبوتي او شاگتو او دگن او لوگو يمي دي مدداغا سيدا آد لوگو تنطا والا لايا والا حرحرا والا حسوقي والا قد ديري حكومكا والا قمادا سيدا آد لو جيسي قوكي هل دور قوكي لو دميي مدداغا اللامنا ناكو دگي سد دي ما اي دگي سو اي دگي سو ما يا ما اي دگي سو اي دگي سد دي دگي سو غلا شي ما دغالنا قري ما قادنا حفر حفر وما حرنا قف وضح نبض دوره يا ولالك يا ونقد عدا ولالك يا ضابن كوهنا ونقد دورين إيه هو يا أبدا كوهنا مركب ميانا نقد القاد بندين ميانا نقد القاد ميانا نقد القاد بندين بلده جيسو ميانا وحفي عقل وإذا كرة عشان هاي ميانا نقد القاد بندين مركب أوني نقد صبر بندين أوني نقد صومالي نسي صومالي جعلين هدان هالكلمتك ويدية با هالكلمتهم باكو ويدينا إيجا جواب هذا هو قايلين بد بعد قرن ضد كلب حي هداي إذا ما تهي هداي معارة تهي با ودن كصوماليا بد بعد قرن قرم وبهنا نيتي نيتي ونكي إلي ما إمي كذا وحي دعي إيا قرح إيا دباتو إيا دلكي إيا قحوتي إيا واد أكتهي بد بعد قرن ممالين تصوماليا أي ديسانتي إيا بندرد الله قورد ديسي يروب كلامه لي أنا نقول جعلنا إنا تقنح التنسك ده واحد كنا نقول جبوتي كنا مني إنا المقدسة تقنحوها مني ما مالين تابا إياه بتبادا قرن لا بيا لا دسايو مدوفيس لك قطع مقدسة مسوى حيو بهني بتبادا قرن إنا وقتي هراء أو ثمان سنة هراء إن لا بتبادي وضنك أبو ماذا ما يصير ماذا ما يصير مانديلا سفيا عنده مانديلا أطر واسو منتهي ملا إيجا قرب كاغة سارة مقدشة متقاند وحكدا عاين متقاند أفكا قوين هاو غضل وابل رمضان مانديلا شعب مقدشة كنو أهوي ويدبيهين والله العظيم ويدبيهين أيها دولة حوكة بطمالها ما نوال بوليكو دا دافا ما نوال بيهن تدو دا بابا دا مانديلا وحاجرة وحلق وقه وآن لغو حلل شعبيغة صوماليا وحي كوكة بارمالي هاي هالك ماذا ما يصير ماذا ما يصير صراحة شعبي مقدسه وحكو كمان ملا تيل قاف يقف كداية شعبي مقدسه دولة موسى ما يصير إن سكول إن موسى ما يصير إن محوها عافمات أيها ولا جناح صدا أوسى ما يصير أيها على قرحيا أيها على دلاء مقايدها لقديلا ميلو بلقديلا ما أنت أنت قدام قليد أو ديليد ولا لا صوماليد الله دي بعترض كتر قادو نون إني كتشيتيست تمار إني أذكو إماتو حلا معها هاي هاي واحد كويدين يا فرماج وقوه هاي فرم أفكار سبت بعد قرر ولو بهاي مركي نينكي هالدول كهلا بيت صدي مرك هل كان الدولة كلاينا هل كان الشباب كلاينا يو ونمكي هالدول كهلا بيت صدي ومت نفط هذا سبت بعد ليس أذيك بر متى كان النفط هذا سبت بعد that's why أنا مكاي ويا ولا يا بنتاي ما هذا سبت بعد ما يا لما يا لما يا
ماي لمية بني مايا شوية سبريس أيكو كتاعي مايا واحد واحد كوشة جاي فرماج وحوج جاي أفر سنة ماشي متجوج هاي مايا إيه أنت هيك جوا فرماج أفر سنة متجوج سيدات سيدات إيه إيه نجيسو لبا جيرو مي أفر واحد هي شيخ شريف لبا مايا شيخ أفر سنة هي شيخ شريف واحد نجيسو إيه نجيسو ده نجيسو هلكا هلكا أنكو أنكو ديكو أنكو ديكو أنكو أنا كودي كا أفر سنة يسقوا هاي أيا لوجود دري لباسنا إيه ده كيسو لباسنا لوجود دري إيه ده كيسد ما يولا شيء ده كيسو ما يوافي عنتها ما يوافي عنتها ما أدي هذا واستفاعي سا وافي عنتها ما شاء الله قفكو ينو بناء عدد استمارة هذا الكسبراريس عدد السنة ووافي عن شيخ شريف وحكوا ليح سنو هاي ليح إيه ده كيسو شيخ شريف فيري مايا أكو دي قالك شيخ شريف ليح سنو هاي أنكوري حسن شيخنا شل سنو هاي وحوي كوبي يتمسنا ما أف مايا لبس أفر سنة أفر سنة سقو هاي لبس سنة بالله قدر أكور كمبالا أوكادي هويها أوكادي ده واحد كوره هويها دبنت شيخيسي كوبية تمسنا هوية مقدشة حكومة يوم مدح وينك هاي ما أفرت السنة وفرماج جوجة أي مقدشة جوبتي باب عدي بل... كوبية تمسنا ما هي إنا فرقوا حكومنا حق الله ما هي تورض هذا كأديك تورض إذا كأديك لا ياي نمر مقدشة صومالي ده ميل عاصمة صومالية ما أورن كرتين عاصمة صومالية ما أورن كرتين واحد تداهين عاصمة ده عاصمة صومالية ما نقول بمعمل قبل يدول ليها لا إله إلا الله ماشان وحباب ميالين با ماشان وحباب ميالين عذابك باعا كوصو حردون كوصو سعضاية فيري هاي ماشان وحباب ميالين عذابا كوصو سعضون باعا كوصو حردية ماشان كلولت شيغيسي أنا بكم مردي وحباب ميالين عذابا كوصو سعضون كو إنان كو قحوان كو ندقون كو دولك عن كادق صدان ربي لكن أنا بعب صدان كو لهديك أنا أقول لك ما عاد ما جا عبين تان نوجو بحسوش أنت الصوماليات عادوجو بحسي. نحمرنا حمرنا وصل صعدان ربيع وات شيء تاني بل إن شاء الله بل وان إيج دونا إن شاء الله حالة خير الله كدقو. بل. هاي هاي. أفرو وناكسن آد باو ما تصنتي آد ياد وكو سلامي. وأكو ساقة قبلي وين قبل في عم بات قفكو وينو مارت براريس عدى استال روس دفاع عوض في عنتي آدي آد وأكو سلامة يا آدي آد الله قفكو سميش وكدي بيها دفك الله كبر آمين لما أنت آمين هاي أي ولا شيء إلى هاي قول يا قبلي ما نير جيني نايا بش برواقو أنا قلت دقالهم بديدني يا أنت كذا زين أو هنتي ده سنكودو ديجو عمايو سامالي هيدنا عنتو أو ريجبوتي هيدنا عنتو أو لما ألك ده واتلا حمدا إسماعيل عمر واتلا حمدا يا إسماعيل دول حمدا وين وحصلنا نوقش موقته أفتر وناكسن هاي إسماعيل هذا أفضل صنوع ومحوها قدر صدق إلى هيدك الدقاء هذا دو شرعي آمين شرب النبي شرب النبي هاي والله هاي السلام عليكم آدي آد جبرنا سوا جبر السلام يا آدي آد بنو السلام يا وان ضني وان سلحة بيبصرنا واحد إنك استوى ماركتي هذا الكي كل هلي ويني وانا نقولنا أنت أنا نقولنا عن ماركتي تيدا عن أنينا مقشو عن دحمري عن ربي يدونا تيدا أي دحمري نسي باش دود مركا كلوش أساس على وكرت على وكرة لهلا هذا الك هذا واقع مركا آدي آد بوا سلام يا ولا شيء مركا هو حويا إن شاء الله أنك وحن ربنا ضدنا مدة عايدين إنه ضدنا منا عينا شعب كريج بوتي هدي اللي جانا وحيد نوجو عروضان دارات أي نوجو ماركتي دعوة بدن
يقدر بدن أي نقطة سدين وحي نحن هوية ياد عاوزين الدولة دول دستين دولة كستور دستو هوية دول دستين دولة كستو أما دارود أما أكسو جد ما ركتي مريحان واحد كله ترتين دبعت عبد الله يوسف وحي كل عيبي وجايين أو تاس كبرضو يمك كل كيلة هذا شعب كري جبوت شعب كري جبوت عدا عيد لسان جبوت عدا مالك شتنا وهوية عد كلا أو هوية أنا هاي نوم جبوتي مال كشتة أو وحكله مجرد الدولة هذه اللي دسوا شير لقب تعيد لقب علي مهدي عبد القاسم شيخ شريف شيخ شيخ محل ده حسن شيخ وجبوتي جبي جو قال كابي كقول شذا القادني مركا هوية يا شعب كري جبوتي إني أدس قدو يهين وحنو حنت بيرك يا دارات محل ده دتك كلا يا نو حنتو إن شاء الله een maantan inay isku dhaw yihiin waxaaba u muuqata ba sida isku hanbaliyeen u hanbaliyeen isla u taageerayaa oo dabadu ka riixay ee kolka taageerada Kenya iyo taageerada Imaraadku way hadhay laakiin tii Djibouti ba hadhay oo wari ka bixin meesha marka bal halka uu gaarsiyaan eegayna inuu la hadlo isaguna u yiraahdo waraya waa naga turturoon yahay een xaaladu sidaan moodayna ma ahayn qaranka u tanaasulo oo een cod wax ku raadsado oo ma aragtay inu yiraahdo iyo inuu deejiraa ma aragtay wili hadda joqo joqaynti si wado waan eegayna Ismaaciil marka aad bay ni salaamaya cid kala soo qabsanaysa dii jirtana waan soo dhaweynayaa fikirkayga ka dhiibanayso Ramadaan Kariim baan Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad dadka reer Jabuutiina halkii bay ku dulman yihiin saxaaradii bay ku jiraan raadka daadka nadaafad xumada kooran la'aanta biyo la'aanta qafalka idaacad la'aanta xurriyad la'aanta halkii bay ku jiraan الكي بيكون جيران شعب كري جيبوتي قرمد إلهي يقرمد عالمي يقرمد جار يقرمد ولال انت بوي سوغيان يأينا يوكو سحوريان بمان مركا واكا دادكو حين إليه سحوريا وإن إليه بيهن داع ثاتك رير شفوتي داع ترادا إيا دوقادا إيا دادك إيا كلايلك إيا رادك كجري وليبا هو إيا آباكو واشي أدبان إن إليه بيهن مركو دادكو سوغالو مركو كورانكو كغو مركي بيو كغو آن marku een ilmaha ilmiisa meel uu shaqo geeyo uu waayo marku ma aragtay dheri uu karsado uu dabka saaray uu waayo marku gurmad waayo caafimaad iyo gurmad kale adeego midna uu waayo marku qashinka iyo muulalku ay aqalkiisa u soo galaana wax ka qaado uu waayo kolkaana madaxay qabsadaan kolkaana madaxay qabsadaan kolka la daansay daas uu rabay Ismaaciil Umarna wuu daansan oo adiga arkay kampani ma hayn wax meesha ka dhacay show bay hay show yaal show ma aragtay bandhig faneed ayaa lagu dul daansay waxaan maqlay uu igu dul keefay uu igu dul ciyaaray uu igu dul daansay man maqli jiray dadka reer Jabuuti waa lagu dul daansay aduunyada wax weeyaan